الكودوميوغان كالاباد يقولها وكيلها علي حامد جبريل. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا حل بالضة قدوميها بارلمانكا قدومي كحيينكا بعض الصحافة الدمان تنبوح السلامة يا صلاة إسلامكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا البدر الرمايو مد شعب كان لها هاي كلمتنا قلها وكلدان لها هاي مدنا وحن لها هاي شو قدوم كيهيكا مد شعب كان لها هاي سمال لانو همرضي يهمي يهرجدي لاصو دورتي دولهم وكذا ذي سماري لهم واه قليه شنا إن شاء الله وحن إلهي كبرينا إذا كنا نود عيا إنه إلهي جد كتوس نقول هاميو أن قنكو يدل كودا يدين تودا يدد كودا وانفع ووحف عن كهجا من نحل برضا له سيدب في عن جبني مثلا ساكا مركين الباب بدس كحرناي سيدي قبط لهيدا وهذا الشيء iyo wixii niyi kala qaybsanaanti aad soo aftirteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantii labadeena dhinacba si wanaagsan. Midna shir guddoonkayga aan leenaho inaanu cadaalad ka shaqayno oo aanu golaha isku hayno waa shaqada naloo doortay inaanu ka shaqayno, waayo sidii xildhibaankii iga horreeyey ee abtigay laabsaalax uu sheegay, sidaad 97-kii naas u ekaataan waa annaguna way kaarina saddexdeedu. Marka insha Allah golomidaynu naaysaad maanta sheegteen si wanaagsan wax naga qabino jirimaayaan sida saaka ku taliseen baan ku shaqeynaynaa wabillahi tawfiq. Ama asumada waxa uu sameeyey labiis sidii xildhibaanka gooyaha golaha wakiilada, waxaan ku sii saqaynaa xilisaankii waxa ku soo dhaweeyay gudoomiye maxamedka koowaad ee golaha wakiilada Saciid Dira Faarax Giri. Calaykum asalaam. Awalan ilaahay baa mahad leh, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha wakiilada mudan Abdisaaq Khaliif Axmed oo inagu maamuusay ama inoo sameeyey ama inagu karaameeyey qada sharaftan oo maanta inoogu qabtay hoteel guureed. Aada baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyahan oo ku hadlaya magacaaga iyo magaca golaha oo ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan moodayaasha golaha wakiilada oo fadhigii ugu horreeyey ama fadhigii labaad maanta noo qabsoomay, muujiyey waayeeltinimo, xilkasnimo, waayeelnimo, aqoon-yahannimo ay u qabaan dalkan iyo dalkan balana qaadeen u shaqayn doonaan qaranka shaqada kaga aadan wuushiyeena bisayl siyaasadeed. Runtii aada baan iyagaa ugu mahadnaqayaa anaguna ballanqaadkaygii walaalkay cad guddoomiye kumanka labaad baan ballan qaaday. Waxaanu ballan qaadeynaa inaanu si wada jira u shaqayno, danta qaranka u wada shaqayno, sinaan iyo midnimo iyo cadaalad aanu golaha ku dhaqno, xaal ogaano xildhibaanada, tanaguna ballan qaadeyna. Waxaanaba fursadda inaan uga faa'idaysto nabad saaka waxaa ka dhacday degmada Calafweyn, waa ka socotay xoogaa shaqaaqooy bari hadda misaa la socotaan oo beerooda Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax in shay 20 oday lagu heshiisiiyey oo lagu dhaariyey. Waxaanu baarigaynaa anoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha inaanu shugudoonka inaanu barbar taaganahay inaanu habalyayno inaanu ku faraxsanayo nabadda ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa waxaan u baaqaynaa gobolka Soo oo yanaa xaalad kuwa la midi ka jiraan iyagana waxaan uga baaqaynaa inay sidaasi la mid a isugu yimaadaan, arrinsadaan, nabadda laga horumariyo. Wax kasta haddaan nabada jirin dhoolal ma jirto. Kelmadaana waxaan rabaa inaan raaciyo. Runtii aad iyo aad baa umaadsantihiin. Waxaan runtii ugu dambeyntii soo jeedinayaa golahu maalinta dambe ee sabtida ee shaqada dambe isugu iman doono qadada qadadeeda insha allah bilaahi kariim anagaa xildhibaanada marti qaaday. Intaana waxaan rabaa inaan ogeysiiyo mudanayaasha golaha wakiilada aad iyo aad baa umaadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Golahan wuxuu ka mid ah xildhibaano waxaan ku dhahday xagga diinta ku xeel dheer waa golo barakaysan weeye. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheena kale si aad u barataan sheekh Sukeyr Saciid Sukeyr. Welcome xildhibaan. Alxamdu lilaahi subxaanahu watacaala على ما أنعم علينا من نعمة الإيمان والأمان، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. آد يا أدبان أبو مهنق يا إلهي سبحانه وتعالى ساعدنا هل كان اسمك سوري
aniga oo rabbi subxaanahu wa ta'ala inooga baniye dhammaanteen inuu dambigeenna iyo kii waalidkeenba dhaafo, inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala isku imaankeenna ka dhigo isku imaad khayr qaba oo dadka iyo dalka iyo diintaba u adeega insha allah biidnillaahi alkariim. Inuu ilaahay ka dhigo subxaanahu wa ta'ala isku imaadikeenna mid ku salaysan waan tacfu watasfaxu. ilaahay subxaanahu wa ta'ala sida uu inoogu sheegay ayaa inooga khayr badan inaynu iswanaajino oo aynu islaam xaalanno, inaynu kala cadhoonno sidii maanta quruxda badnayd ee aynu u wada hadlaynay ee laab xaalashada ahayd ee xaqiiqada ahayd. ilaahay waxaan ka baryaa shantaa sannadoodba in uu rabbi subxaanahu wa ta'aala inoogu dheereeyo, aynu ka tagna halkaas sida uu sheegay abwaan laab saalax inaga oo xasuus kaga tegayna. وتلك الأيام نداولها بين الناس أي أيوة إلهي سبحانه وتعالى هذه كوين نقوه الرياء الكون أكسلانه وحالا ينورنا يا وي كون أكسلانه هذه نقوح ماننا وحالا ينورنا يا وي كوح مادين تاريخ بانا هاريسا لارتي لارتي نمر ريه هلو قادو لارتي نمر ري هلو قادو مد ينتي سويانات هاي يمد اي فكت هاي يمد اي دحد حادبت هاي وحدك سورات تأيرين عهد إلهي كالله in aynu ka dhabayno wixii aynu ku dhaaranay. Laba mid baynu noqonaynaa, ema fi janna ama ema fi sa'ir. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada, walaaladayda ah, waxa aan idin leeyahay ilaahay bogeena burcad haysu mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeero kuwa sheekhu aayaddu akhriyey ka dhabeeya oo uu yidhi واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله ينس ميديا شانل AMC موقتينا الدنيا دو أقوم بيسديرتو أدمكو هلكو تغي آير وحيكو قارين انترنت كوي هبت المامن أو أدق أو أمانة أو سغن أرسان سهدي تاي يوتيوب إذيلكي أو أكون أدلي دهي أدل لغوكو حلينا AMC ayaa helay Alliance Media Channel AMC oo ah nidaam casri ah oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato. Hanaanka online-ka ayaa ku diyaar. Haddaba ha moogaanin oo kala xidhid telefoonada iyo tilmaamaha shaashada kaaga muuqanaya. Ha moogaanin AMC.